shirweynaha afraad ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuu ogolaaday maalintii labaad ayaa waxa ugu horeyn shir gudoonka shirkaasi uu ergooyinka ka soo qayb galay shirkaasi uu soo bandhigay wax ka beddelay kaabil lagu sameeyay xeerka xisbiga UCD iyagoo ergooyinkii madasha ku sugnaanaa ay ansixiyeen wax ka beddelka lagu sameeyay xeerka ergooyinka shirweynaha afraad ee xisbiga UCD ayaa gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka shanta sano ee soo aadan u doortay injineer Faisal Cali Waraabe intaasi kadibna waxaa isla goobta lagu doortay ugaanka sare ee xisbiga uu qadku waa ay ka mid yihiin gudoomiyaha xigeenada xogayaha guud ee xisbiga gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga uu qujiyay waxa fadhiya 300 iyo 1 golaha dhexe ah iyo 100 kayd ah 300 iyo 1 iyo 100 ka ayaa fadhiya 300 iyo 1 iyo 100 ka golaha dhexe ah horta marka hore waa inaynu codka cantaaga ku ansixinaa ma ansixiseen haddii ilaahay yidhaahdo inaynu gudoomiye u dooranno maysu raacnay gacantaa loo daado hadduu haddaba Faisal gudoomiye Faisal Cali Xuseen hadduu yahay cumar saamax ayaynu gacanta u taagaynaa isagana gudoomiye ku-xigeennimadiisa Ibraahim Cabdi Xuseen xogayaha guud ee xisbiga marka yaa ogol inaynu xogayaha guud u qaadano Cabdicasiis Xaamud Axmed wuxuu u sharaxay yahay xogayaha golaha dhexe intii ogolaatay gacanta inay taagan waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCD ducaynaynaa hoggaanka sare ee maanta la doortay iyo gudoomiyaha Faisal Cali Xuseen anigu Faisal Cali Xuseen waxaan u aqaanaa mideeyaha waddanka Soomaaliland sida maanta ka qabsoontay halkan wabar afar uu noogu soo noqday gudoomiyaha Faisal Cali Xuseen iyo ku-xigeenada la doortay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dhalinyaradu waa lafdhabarta qaran ugu faano waa halka laga qiimeeyo qaran marka uu horumar samaynayo waa dhalinyaro weeyaan dhalinyaradaasi haddii ay weydo garoomo ay ku ciyaarto iyo meel ay ku nasato dhalinyartaas waxay noqdaan kuwa niyad jaba waxaynu iminka dhammaanteen ka warhaynaa soddonkaasane ee Soomaaliland jirtay in aynu ku ciyaarno garoomadii aynu ka dhaxalnay dowladihii hore oon ilaa iminka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu hal garoon oo dhalinyarta Soomaaliland ay ku faanaan oo ah stadium caalami aan lahaynin waxaad ogtihiin in aad tihiin dadkii badbaadin lahaa mustaqbal lagu sameyn lahaa bulshada reer Soomaaliland oo rirahaadsii ku sugan xaalad aanay u qalmin waxaynu ognahay xaaladda dal ku sugan yahay in ay tahay xaalad adag oo u baahan in la badbaadiyo anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada xisbiga cadaalada iyo daryeelka ee UCD guud ahaan waxaynu ka warhaynaa xaaladaha nololeed ee ku sugan yihiin dhalinyarada reer Soomaaliland maamulkana dhalinyarada iyo dumarka bulshada ugu badan ee inaga bedeli karna waxa la inooga baahan yahay sidaynu helo maamul wanaagsan inaynu doorano hogaamiye wanaagsan inaynu helo wasiiro garanaya waxa ay ka shaqaynayaan ee aan noqonin darasaadiyo iyo madax dhaqaneed wasiirada loo wadan madax dhaqaneed dalka kuraasta u sarreysa layskama karo jaran jaraa jirta xisbiga waa xisbi iga soo caloon ka mid ahay waa xisbigii fursadda ii siiyey waa xisbigii aan ku soo koray jaran jarada xisbiga waa xisbi aan ka mid ahay xisbi aan ku wacad furayo marka halkayga gaaray ma aha madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa codadkii ugu qeyrada badnaa ee odhan jiray doorashada waqtigeeda ha dhacdo maanta madaxweynuhu waxaanu ku leenahay
doorashadu waqtigeedii ahayd oo dhacdo waa tii uuna doon jirtay baan maanta arrimo kulaalahay. waxaan ugu dambeyntii shirweynahan afraad ee xisbiga qude maalinta labaad soo xidhay gudoomiyaha xisbigaasi injineer Faisal Cali Waraabe. waa inaanay Muuse u suurtagelin waxaan doonayaa la yeelo. waan u yeelay komishankii baan u yeelay dadku naga xidhay baan u dul qaadanay. intaa waxaan leen doorasho idin dhacdo yaalaydin maqlin intaa in ka badan ma dul qaadanno. waxaan sheegay kuwa u tegtegayow reer ahaan ugu tegayow kuwa hunguri ugu tegayow qaran baa inu ku heshiya hadduu qaranka ilaalin waayo laba ninoo siman baan noqonaynaa. laba siman baan noqonaynaa anugu ma aqaan beet Muuse haddaan ilaa shan wasiir baan u dirnay anaga Cabdiraxmaan waan aan tashanno waan isu keenkeen yuu la tashanaya ragu la tashanaya waa garaansa qaar baan Soomaaliland ba aan ictiraafsanayn rog la tashanaya asxaabta furo ururada furo aan ku korinahay dhowdhowdhowdhowdho beeyaa lagu sheegay waxaan leeyahay shacbiga reer Soomaaliland annagu waan iga aragteen dhalinyaraanu keennay kuwaasaan doonaynaa insha allahu tacaala markaan dalka gacanta ku dhigo insha allahu tacaala inaan idinku dhiibo wasaaradaha hay-adaha ee aqoonta leh baan idinku dhiibaya walaal.